waysan safar aan ugu maqneyn North America Mareykan iyo Canada waan isu soo maray oo waha ujeedadiisu inaan kala qayb galo dadka reer Soomaaliland 18kii May oo dibaldegayeen maalintii qaranka la soo noqoshadiisa iyo sidoo kale qaadan ururintii aanu ururinayne wadada xirigaabo oo wax walbo ah horumarka dalka aanan wadadii madaxweynuhu dhagax dhigay mudana hawsheeda lagu jiray ee labaduba si wacan oo aad u qurux badan bay noogu qabsoomeen dadka reer Soomaaliland halkaa jooga waxaanu kala qayb qaadanay markii hore ee dabaaldegii sidoo kale waxaanu dhex wadnay qaadan ururintii labaduba si aad u qurux badan bay noogu dhaceen dadka reer Soomaaliland runtii dad soo jeeda ee jooga qurbaha dad soo jeeda oo aad ugu diyaar garoobay haday tahay cidii ka timaada dalka iyo si ay soo dhaweynayaan iyo haday tahay maalmaha qaranka iyo wixii qaranimada calaamadeeda weynaynteeda intaba runtii dad u diyaaro u heegnabay ahaayeen waxaanu kala kulanay runtii qaabilaad fiican iyo qabuul wanaagsan oo ay hadday diyaar garow iyo qorshihii ahayd 18 mayna ay si wacan u galeen hadday tahay qabuulkeena aqbaleen qaarankii aanu ka doonayna si wacan oo qurux badan sida laga yaabay in saxafada kala socoteen runtii waqtigaannu maqnayn waxay ahayd 2 week oo ay ku jirto safarkii aanu sii soconay saddex cisho safar ah inta badan waxaanu ku jiray safar waxaanu soconay waxaanu maraynay isu maraynay ilaa 6-7 meelood oo waaweyn baan isu maray oo ah goobaha ugu muhiimsan ee North America way jiraan runtii goobo kale oo muhiim ah laakiin waa qaarad ballaaran oo aanu gaari kari weynay meelo badan runtii muhiim ah oo waqtigu noo saamixi waayay laakiin inta aanu la kulanay ilaahay mahadii waxaanu kala kulanay khayr baanu kala kulanay sidii hore aan saxaafadda uga soo tabinay 670,000 ayay ballan qaadeen dadka North America Canada iyo Mareykanka waxaan runtii aan aad iyo aad ugu aamanayaa dadka North America waa dad shaqeysta oo runtii waxa weeye tacab iyo dadaal ku jira waxaanay noogu jawaabeen runtii waqtiga kooban bay noogu jawaabeen waxa weeye quuris iyo waxbixin noogu jawaabeen way jiraan dadka kale Yurub iyo Carabaaba ka deerin Carabaaba aanan weli si toosa 100% u tegin inkastoo ashqaas naga midi tagtay haddana Yurub oo kale lacag inta ka badan baa la balan qaaday oo weli waxna soo gaarin laakiin lacagtan waxay kaga duwanayd waxay ahaayeen individuals qof waliba uu isku qorayo waxa weeye uu wax isku qorayo meel la soo taaban karo leh waxaan rajaynayaa insha Allah taala inay soo xarooto biidnillaahi taala weega soo socodana waxaan soo gelin doonaa dadkii balan qaaday iyo dadkii wax naga soo gaareenba waxaan soo gelin doonaa website ka u gaarka wadada xirigaabo ee la yahay somalianrose.com ee la soo geliyo wixii donations ama deeqa ee la bixiyo kaas baa laga daalacan doonaa wixii wax bixiyay iyo wixii balan qaaday ba insha Allah taala ee dadka reer Soomaaliland guud ahaan runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa streenkooda fiican halka ku joogayna waa la soconay ku halka aan ugu tagnayna wax nooga muuqatay dareen fiican waxaanu aan leenahay aan wadno isku duubnida iyo waxa weeyaan ilaashiga qaranimada iyo midnimada qaranka loo midoobo aan ilaashano joogta Soomaaliland meel ay joogaanba waxa weeye qof kasta wuxuu u qaatay in wadadani tahay wada muhiima oo dalka manfac weyn soo gelinaysa ama nabadgelyada ha noqoto ama dhaqaalaha kooda isku xirkaas inuu noqono mid fiican waxaanu rajaynaynaa inay dhaqaale badan ay ku bixiyeen aad iyo aadna waxay ugu faraxsan yihiin waxa weeye horumarka Soomaaliland maraso aad bay wararka ula socdaan dad badan inkastoo ay fog yihiin waxay ku hamiyeeyaan inay dalka yimaadaan oo indhahooda ku soo arkaan horumarka Soomaaliland ay gaadhay salaana waxay naga gaarsiiyay shacabka Soomaaliya hargeysa jooga dayntaas uun baan waxay kaleena waa marka maanta madaxweynaha dhisayaa la shaqeeyaa oo aan garab taaganahay laakiin se maalinteeda iyo markeed hay'a cala salaaya hadeen kasokasi ninkii daaso kale wada وفعل الله
haddii jirto anigu waan ka maqnaa dalkay si aad u sheegaysa oo eedeyn ama shakhsi ama golaha wasiirada eedeyo isaga cadeyn doona laakiin si golaha wasiirada waxa weeye arshaabna kuma jiraan dawladuna waa dawladdii uu soo doortay madaxweynuhu ana dawladda qaranka ma tasha waana ceeb qof reer Soomaali inuu dadkii qaranka hoggaaminayo waxa ku tumaa mudane wasiirada ayaa ka dhacay su'aal iyo dadka waxa ka jira xaalad siyaasadeed oo tamamsan idinka xisbiga tirada dalka ayaa ku miyey laba garab ay waxa jira kuna badan xisbiga oo ah dadka waxaan ka raadinayaa mushaaraha ee ku dhawaaqay laakiin anigu wasiir baan ahay waxaan taageersanahay madaxweynaha waxaan garab taaganahay siyaasadda madaxweynaha isagaana musharxiya isagaana anagu dhisay dadku dabcan markay bixinayaan qaaranka waxa weeye qaar akoonkay kaga jirtaa qaar waxa weeye jeeg bay ku keenayaan qaar kaash bay ku keenayaan qaar ayaamay ama bilay ka qaadanaysa dabcan different yani stages ka sii kala lahayeen laakiin se markayna soo gaadho imaan ku jawaabi doona hadalkayga waxa ku jirtay waxaan ku soo bandhigi doonaa wixii balan qaadana website-ka wixii la bixiyay website-ka markaa waxba ka degdeg waxaan ku gudbinayaa waxa rabitaankii bulshada iyo wixii dana ee dalka dadku leeyihiin